munaasabadan oo haydeeyto la kadiiri galiyay ganacsatada yaryar iyo sidii xariir wada shaqeyn leh dhaha maran lahaayay ganacsatada waaweyn iyo haan yaryar iyo leebageek la ka qobday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay rugta ganacsiga Koonfur Galbeed aan ku madaxda madaxda bangiyada Kiyaala Baydhabo wakiil ku socda jaamacadda magaalada Baydhabo madaxa ku socda hay'adda Gel USA iyo masuuliyiin ku tirsan Koonfur Galbeed oo ka horeeyay wasiirada wasaarado ganacsiga iyo beero Koonfur Galbeed ayaa ku qayb galay munaasabadan oo la bandhigay walaasaaro ka dalagyada shalduun ka baxay deegaanada Koonfur Galbeed antii munaasabada socotay dalada horumarinta iskaashatooyinka Koonfur Galbeed iyo waliba dhinijo munaasabada iyo ka bandhigayna walaasaaro ka dalagyada shalduugan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo go waanan mahadnagan masuulinta ha qaban qaabay bandhigga walaasaaro ka dalagyada Koonfur Galbeed ana kan ka sareeyay waana ka haboon in maalgalada la kasoobiya hata walay meel raayso aan bilaanti gabadhi wali falaan bangiyaan inta baasu ku helan dhaqaalo ku helan deenlasi oo yana la gorada galan qobada odsigaas amarka mar meel raayo sajeedis dan bilaantis gabriyoos inta la qobada qobada gabdho oo malab xasaaro oo meel raayo in sheegada magaalada qudaar ka gado oo in sheegada saliid xasaaro maasare iyo illoos xasaaro shaqaysado oo wal qobad dawd iskaashatada beeralayda aqabada badan ayaa isku jiraan dibaatooyin badan ayaa jiraan beeralayna inaan baa bilaantan meel badan ayaa in iskiirinta ganacsiga sabasiyalan ka jira beerona mar dhow iyo no bilaawnay inoo gadaalanka nagana markii bilaanta badan abba qahooti iyo hay buushish lambada diya hatana ee iska tusaale ayaa inaan is tusaale in iska naqada hay mis iska is dowlasa baahida beerleyda yaryar iskaashatooyinkan sidoo kale way shirkada diyaaraday een abuur waliyo un baahnin een shirkadii shirkada sanadkan way hasaartay abuur deerow ee tusaale ahaan misgeed oo kala 100 metric ton ya hasaartay iyo oo misgeed sidoo kale way hasaartay 70 metric ton oo galley ah iyo 20 metric ton oo digir ah boqol aan ka shaqeyno oo mashruuca gibigiisba uu baayo boqol noqdo lacag ilaado 80 milyan ku dhigo ama 70 ilaa 80 milyan aanu gelino beerleyda iyo dadka aan yartaa ee wax soo saaraysa een kulay meel walba caqabada yaala challenges ba jira waxaan u baahanahay inagoo tugada in ka faa'iideysano oo aan ka wada shaqeyno aan ku madaxda madaxda bangiyada iyo beerleyda iyo ganacsatada yaryar ee gobolka Bay inuu aan balan qaaday inay ku taakulay doonaan horumarada dhinaca walaasaarowka iyo ganacsiga qofka maamulka markii kinkoy uu soo ambaanyay markaas deenti inuu sameeyo gobolka fududaysada een in sheegad badeed la adeega dukaanka ku adeega dukaanshii sidakada bil walbana taas isku dhiibo kor laakiin may bajara een laakiin in shuruudi ama habki le kamaal gelifadi ka adagda ama uusan qaadado in culays uu la ka saaraayo intii oo beerleyda intii horey lan maalgeli maybo maalgelinta dhiibow nool oo maylan ka sii qarado xasan leeraw maalgelinta IBS dad dhiibas oo gaar ahaan beerleyda siyaas maybo qarado xasan qarado xasan may leeray in qofka beeselasi walaay uusan baahni u sahagadada xasqunaga yado walna ansaaranayn oo reendilun guwaydiyaan waa beerleyda oo qonton qof oo IBS maalgeli oo deegaanka iyo barwoon intan anta fadhiyaan in badan rajee oo walaalun ku faa'iido oo in faa'iido doona lan saaran maybo IBS marwal may dhirgeliyay in qaybta beeralayda eedan bangiyada kala hore u soo wada magaalada Baydhabo annaguna insha Allah magaalada Baydhabo waa soo gaarnay qaybtii ay lahayd Koonfur Galbeed guud ahaan iyo reeb Baydhabo waa naga diyaar wixii hadda ka dambeeya barnaamijka hadda bilaabanayo wajigiisa labaadna Premier Bank qayb ayuu ka ahaan doonaa qaybihi kala halka milyan wixii Koonfur Galbeed ay kala hay iyadana halkaana la keenin doona haduu Ilaahay raado si loo fuliyo bishaara badan aan idin wadna soo dhawaada waqtiga waa yar yahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan halkaan idin la joogno in wuxuu aha aad aan u hormarnaa dowladda insha Allah Chamber of Commerce iyo wasaaradda ganacsiga iyo shirkadaha aad ma aragtay oo la shaqeynayaan had ka dambe dowladda insha Allah waa kuma sintiin de soo dhaweyntina aad maan u aragtay yaa in soo dhaweynayna
maxamed ali xasan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado koonfur galbeed iyo mustaf axmed iido wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka koonfur galbeed oo gebagabada munaasabadda ku hadleen yawliba yow xuseene in bangiyada iyo iskaashatooyinka beeraleyda reer koonfur galbeed iyo wada shaqeyn fayla dhahmar waani uu ka badahayaan abaaro iyo saameynta anyaha fursad weyn oo warshadihii dalka la heli doono iyo liku deero qofka baahis inuu si dabool si dadnimo iska jarto marka se baahida la daboolo wali muhiim ee wax soo saarka beeraha la dhiirigeliyo wax soo saarkii markii beeraha la suubiyo qof kasta hadii uu wax soo saar sameeyo iskaashatooyinka faa'iidooyinka uu leeyahay kumid ah inuu dadka dhiirigeliyo inuu qofka inuu wala hasaara markuu is hasaara dowladdana rool shaqo lehay inay qaadato ninka wali is hasaari inuu isu suuqan helo marka kolay jambarka iyo dowladda si guudba iskula kaashadaayna fursadahaas habaha doona laakiin haddii xilli shabaabna roogna macnaha ma ee in ilaalin baahnaan wax soo saar sababtoo wax soo saarka in aad walaal ku gadmay nafsada xataa inaad noolayd iyo muhiimadda aad markaad noolayd tii dadka noolay gurtay marka eedan dhiirigelin dhalinyarada oo ka dhiirigtay inay beerahan iyo wax soo saarkan iyo ku faa'iideysan hal abuurna la kooyan wali si gaar ah haddana mahadan leh tiimkii geel project oo ku shaqeeyay iska herkii dhalinyaradii fikirka wadatay iyo bangiyadii oo iyona fursadaas siiyey oo ku faa'iideeya marka eedan amaane marka wadanka muhiimsan aan fadaa inaan ka dhiirigeliyo walahay tahay dadka ka fikirahayo oo beeraha iyo wax soo saarka fikirahay ay dhiirigeliyo fursad ay siiyey abuurka labada kambani ee ka shaqeeyay Filsan iyo Siisad oo wasaaradda beeraha ay kala shaqeysay shuruucdaas iyo sidii ay u dhameystirmi lahaayeen oo certified ama abuur oo muxuu ahaay la tijaabiyey loo heli lahaayne runtii waxay ka shaqeeyeen deegaanka horumarkiisa aadaan ugu mahadcelinaynaa mar walba abuurka soo saaraana waa abuur package ku jiro horumarsan oo lagu kalsoonaan karo lana tijaabiyey laakiin waxay u baahan tahay in lagu daro iyadana wacyigelin dadku inay bartaan muxuu ahaay abuurka inuu tayo leeyahay inay fahmaan in laga dhaadhici laga yaabo in waxaan aan baakada ku wado qofka inuu isku arkaba wax adiga soo baakadeysa aan waxba ahayn marka kambaniyada iyo guud ahaan hay'adda geel naftirkeeda waxaan ku baraarujinayaa in la isticmaalo muxuu ahaay idaacadaha iyo media si loo baraarujiyo dadka loona baro muxuu ahaay xaaladaha iyo abuurkan wax ay ka faa'iidayaan iyo waxa uu yahay sidoo kale waxaan kula dardaarmaa iyagana in abuurkaas oo muxuu ahaay certified-ka ah in dadka jilicsan aan lagu adkeenno lagu faa'iideysanin waxaan la gadanayo macnaha in lacagta lagu kordhiyo dadku waa masaakiin muxuu ahaay awoodi ma lahan waxaa qasab ah in loo dhimriyo mar walba wixii ka mid ah wasaaradda oo idinkala shaqeynaysa laakiin in qiimahaas tirada badanna aan lagu kordhinin kambaniguna uu wax ka faa'iida laakiin aysan noqonin wax ku dheeraada dadkii ay markii dambe ka cararaan ay u laabtaan abuurkoodii ama ahaay sida caadiga ee beerashada saxda ahayd marka waxaan rabnaa in dhinacaasna looga dhimriyo arrimaha dhiirigelinta ardayda markay timaado waa run ardaydu inta badan beeraha waqtiga qaadan doontaa in la baro ama ardayga uu aamino inuu beer inta kasoo baxo oo shaqo fiican ku helo laakiin haddii uu muxuu ahaay ardaygu uu aaminsan yahay markuu beer kasoo baxo in oo yaanba inta qaata beertii falaaya haddana mar labaad oo hoos kasoo bilaabaayo naftirkeeda dhibaato kale leedahay laakiin micnaheedu taas maahan beerta inaad barato wax badan oo horumara ka samayn kartaa wax badan oo tiknoolojiyadda casriga la socon kartaa waana runtii wax fiican in la barto beer maadaama dhulka soomaaliyeed gaar ahaan koonfurta soomaaliya waxa ugu fiican laga shaqeeyo ay yihiin beeraha antaas gureed mas-uuliyiinta xuquuqeyb gale bandhig wala saarowka beero iyo ganacsatada yaryar sidiilin hormarin lahaa iyo waliba iyo kormeer iyo dhindhaynka suubyana dalagyo shal duugan oo iyo hasaaran iskaashatooyinka koonfur galbeed oo munaasabad iyo haka bandhigkanga ibraahim xasan ali warbaahinta koonfur galbeed baydhabo